xalay niskii dambe waxaa lagu guuleystay in muddo lix maalmood ah kadib wiil yar oo u dhashay dalka Morocco magaciisuna u ahaa Rayan laga soo saaro god uu ku dhacay. Kooxaha gurmadka oo muddadaasi oo dhan ku howlanaa ayaa aakhirkii ka soo saaray Rayan oo ay da'diisu tahay 5 sano jir godkii uu ku dhacay. Qadar daqiiqada ah ayaa maadaama si toos ah loogala socday meelo badan oo dunida ah laysla ogsaday farxad iyo rayn rayn. Baabuurta gargaarka degdeg ah ayaa Rayan yare oo nolol lagaga soo saaray godka ula cararay. Goobaha caafimaadka hase yeeshay intii dhexda lagu sii jiray ayaa haddana warkii farxadda lahaa uu ka daba yimid mid kale oo naxdin badan kadib markii warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi laga dheehday warka dhilada leh ee sheegaya geerida Rayan. Boqorka dalka Morocco oo warbaahinta la hadlay ayaa uga tacsiyeeyay geerida wiilkaasi eheladiisii. Shacabka reer Morocco iyo malaayiin qof oo muslimiin ah kuwaas oo xaaladda wiilka yaray ay daqiiqad soo gaadhaysay. Dhinaca kale, magaalada Bourame ee xarunta gobolka Oudal ayaa dabka kacay guri ku yaalla magaaladaasi. Waxaa uu galaaftay nolosha 3 caruur ah oo walaal ah, iyadoo sidoo kalena uu halkaasi ku dhaawacmay ilmo kale oo 3 dhintay la dhashay. Dhacdadan oo argagax ku abuurtay dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliland waxaa telefishinka CBA uga waramaya sida ay wax u dhaceen. Aabaha dhalay caruurtaasi laba rag bay ahaayeen, labana hab lay ahaayeen. Labadii hablood waa kuwa shafeecay. Kii saddexaadna inuu ka shafeecayo halis buu yahay, markaa ka afraad, laakiin waa sahla. Saddexaad laftigiisa u geeriyooday sida iminka la sheegayo, dhakhtaradu ay cadeynayaan. Saddex baa shafeecay, markaa mid unbaa ka hadhay. Kii kaasi waa sahla, waa kagu ladan. Qabaalkiisu aad u fudud yahay. Halkanina waa qabaleega gabagabo oo ka tirsan degmada Tuli Guuleeda ee deegaanka Soomaalida, waxaana ku nafweyday gabadh yar ah oo ku dhacday god dheer. Waxaanay halkaasi ku jirtay intii ay nooleyd muddo 4 maalmood, iyadoo oo codkeeda qof kasta oo dultagaaba uu maqlayay hase yeeshay 4 maalmood kadib ayay dhimatay. Gabadha yar ayaan helin gurmada, waxaana hooyada iyo aabaha dhalay ay dalbadeen in meydkeeda laga soo saaro si ay u aasaan. Degmada Tuliba ayaan hoos joognaa. Waxa weeyaan 3 maalmood ayaan ilmahaygii walaalka salkiisa ka qaygaysaa, aniguna aan ka dulqaylaya. Waxa weeyaan dowlad waxaan ku codsanayaa inuu Ilaahay meydkeeduna iga soo saaro. Dowladda Ilaahay ila qabto oo iga soo saaraan, waxba wey la iga qaban waayo. Si kastaba haatee, dhacdooyinkan isheegay ee ka kala dhacay dalalka Soomaaliland, Itoobiya iyo Morocco ayaa xusuusta dadkii ka warhayay ay kaga tagtay raadad saameyn leh, waxaanay noqdeen kuwa loogu hadalhaynta badan yahay goobaha la isugu yimaado.